Soomaaliland ayaa maanta shir jiraayid oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay jawaab kaga bixiyeen dhaliilo ay mas'uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta ee Telesom u soo jeediyeen wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta iyo xeerka isgaarsiinta ee dhawaan golaha wakiilada Soomaaliland ay meel mariyeen agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Xasan Cumar Hoori oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii shirkan jiraayid ka hadashay ayaa sheegay in aanay waxba ka jirin eedeymaha ay Telesom u soo jeedisay isla markaana aanu xeerka isgaarsiintu ka hor imanayn dastuurka dalka sidoo kale waxa uu sheegay in aanu xeerka cid gaar koota u xidhayn ee uu yahay buu yidhi xeer suxor ah u qeexaya madax banaanida ganacsiga iyo dhiirigelinta maalgashiga shirkadaha siiba kuwa wadaniga ah agaasimaha guud oo arrintan ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi annagoo tiraayna war saxaafadeedkii 12kii abriil 2011 ay shirkadda Telesom ku qabatay xarunteeda wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta waxa ay ka warcelinaysaa qodobo dhowr ah oo ku soo arooray war saxaafadeedka kuwaasoo horseedi kara inay bulshadu ka marinaaboodo ujeeddada iyo dulucda dhabta ah ee looga jeedo xeerka isgaarsiinta qaranka xeer lambar 10 sanadka 2011 nuxurka war saxaafadeedka Telesom waxaa lagu diray wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta golaha wakiilada iyo guud ahaan xeerka isgaarsiinta iyadoo si guracan loo tarjumay qodobo xeerka ka mid ah kuwaasoo shirkadda Telesom u dhigeen sidatan waxaan soo qaadanayaa dhowrkii qodob oo ugu muhiimsanaa ay shirkadda Telesom sidii ay u dhigeen kow in la meel mariyey xeer jideynaya in qalabka isgaarsiinta nooca uu doon ha ahaadee ay yeelato lana wareegto dowladdu kow labo in wasiirka isgaarsiintu isagu goynayo qiimaha suuqa saddex in la abuurayo commission aan madax banaani lahayn kana tirsan wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta afar iyo in xeerka isgaarsiintu lid ku yahay tartanka iyo suuqa xorta sidaa darteed iyada oo dhammaan eedeynta shirkadda Telesom ay ka fog yihiin xaqaaiqa iyo qoraalka dhabta ee xeerka ugu horrayn annagoo la maregsanayna dhammaan shirkadaha isgaarsiinta dalka ka jira waxaan halka ku sheegaynaa xeerka isgaarsiinta Soomaaliland in uu yahay mid ay ka soo wada shaqeeyeen wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta shirkadaha isgaarsiinta dhammaantood weliba iyagoo gacan ka helay qareennada Oxford consultants ee dalka Holland dhinaca kalena agaasimaha guud waxa uu ka hadlay qodobada xeerka ee ka hadlaya mas-uuliyadda wasaaradda waxaanu yidhi haddaba marka laga tago tarjumaadda khaldan ee shirkadda Telesom ay shacabka ku baran abaabinayso nuxurka xeerka qodobka ay soo xigteen waxa uu u dhigay isaga waxna laga darin waxna laga dhimin sida tan wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta jamhuuriyadda Soomaaliland iyadaa dalka uga mas-uula maalgelinta soo dejinta dhismaha xarumaha signalka iyo dhigista xadhkaha dhulka la hoos marinayo ee dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka sidaasuu qodobku u dhigay taas macnaheedu uu yahay wasaaraddu xukuumadda iyaga uga mas-uula xalaali wax isgaarsiin quseeya taasoo si kale macnaheedu u yahay wasaaraddu iyadaa ka mas-uula xadhigga korkeenna maraya iyo taawarka korkeenna ka taagan waxaan ka warqabnaa hadda waxyeelada faraha badan qodobadeeduna hadda ka socdaan warbaahinta ee bulshada ka soo gaaraya waxaan la dhahaa radio activity-ga ama microwaveska ama electronic magnetics radiation-ka waxyaabaha ka soo gaaraya buna hadda ka warqabnaa oo eedahoodii maalin walba ina soo gaaraya marka wasaaradda iyadoo mas-uula ee waxaad moodaa Telesom inay xalaashatay muddadii faraha badnaa aynu sharci la'aanta kusoo soconnay wixii ay ku dhaqmaysay mas-uuliyiinta kale ee shirkan ka hadlay ayaa dhammaantoodna iyaguna dadafeeyey eedeymaha ay Telesom xeerka isgaarsiinta ay ka sheegeen sagal Mustafa Xasanuur Universal TV